هرمود سلام فونديشن ايا مانتا غرغار اسوغو جيرا تيمير دارك عيدة ايا جيل وحا اي غارسي سي حبسيغا دحي اي مغالا دم قدشو كدب مناسبات لغو قبتاي قدا حبسيغا قدوميا هرمود سلام فونديشن عبدالله نور عثمان او قدون سيي ديغدان ايا شيغي ان ديغدان اي اوغو تلقلين محابيس تكو جيرتا حبسيغا دحي سي اي اوغو كالميستان بيشا براكيسان اي رمضان وحونا الله اوغو بريي in uu barakeeyo gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in baahiyaha ka jira xabsiga dhexe sida biyaha iyo dad u xiran lacag yar yar oo loo haysto ay wax ka qaban doonaan wixii suuragal ah maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho anaga oo soo gaarsiinay gargaar aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan in ay ka faa'iideystaan maxabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Soomaaliya gargaarkaas ama taakulayntaas oo ahayn markii ugu horeysay إن شاء الله أنا قدوني مركي وقدم بيسي. and كرجالك وحكيك ومية هاي and راشين عبيتان درك عيدة يو جيل. أنا وترى قالني إنه حبيسة لغله. أنت الجودة بيشة بركة سن رمضان. and وحان ربا إنن وقام هاد عليو. دريالك يقعد كهين تي قعد كهيا محبيس وجود حبسة قاعد حق. dadka kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada iyo dadka waxaysta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan in gargaar iyo kaalmo lala soo gaaro xabsiga dhexe iyo maxabiista ugu jirta taliyaha xabsiga dhexe sareeyo guuto daahir abdulla raage oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay hormuud salaam foundation taageerada ay mar waliba la garab taagan tahay xabsiga dhexe ee Soomaaliya iyo maxabiista ku jirta waxaana uu sheegay in raashinkan iyo dharkan ay gaarsiin doonaan maxabiista ku xiran xabsiga dhanka kale taliyaha ayaa sheegay in xabsiga dhexe uu ka halaabay ceelkii biyaha macaanaa iyo tubooyinkii keeni jiray haatanna ay ka jirto biyo la'aan taasoo keeni karta qatar kale oo ah in shuban uu ka dilaaco maadaama biyaha macaan ay halaabeen waxaana uu ka codsaday Hormuud Salaam Foundation inay arintan gacan ka geysato oo ah sidii biyo macaan loogu heli lahaa maxabiista taliyaha xabsiga dhexe ayaa intaasii ku daray in ay jiraan maxabiis ku jirta xabsiga oo ay u dhamaatay muddadii ay xirnaayeen oo u xiran kaliya lacag yar yar oo loo haysto wuxuuna codsaday in dadkaasi laga bixiyo lacagaha yar yar oo xurriyadoodu ay ku xiran tahay xabsiga dhexe hay'adda Hormuud Foundation madax ka socota isla markaasna wada waxyaabo loo baahnaa looguna tala galay in ay ku afuraan kuna iidaan maxabiista ku jirta xabsiga dhexe ay noo keenayn alaabtaas ay ka mid yihiin timir dabcan cabitaano dadku hadday soomaayeen cabitaan bay u baahan yihiin waa soo gudbin cabitaano kala duwan iyo dharkii ay ku iidi lahaayeen intaas waxaa garab socda shan neef oo geel ah oo aad u fiican oo ugu tala galeen nafaqo ahaan iyo nolol ahaanba sadaqada ay bixinayaan ugu horeysa oo geelana waa noo keenay deeqdaasu ma ahan Hormuud waxay hadda bilaabayaan in muddo ah sidaan xusuusto bishaar oo kale Ramadaan waxay u keeni jireen intay hadda wadaan iyo wax la mida ayagoo bilnaba baajin marba Ramadaan halay timaado haday waxaan rabaa inaan ku daro arintaas maanta waa Janis xabsiga waxaa ku jira maxabiis lagu haysto waxyaabo ka dheeri xarigii lagu xiray oo ah diyooyin iyo deyn oo isaga xiran xabsiga ilaa 12 sanadood cid ka bixinaysan aanay jirin waan aaminsanahay inay ka mudnaa lahaayeen maanta deeqda ay keeneen waa fiican tahay in kuwaas qoortooda lagu xoreeyo kusimaha taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed sareeyo guuto cabdikariin cali afrax oo gunaanadkii ka hadlay ayaa aad ugu mahadceliyey hormuud salaam foundation taageeradooda joogtada ah wuxuuna allah uga baryay inuu xoolahooda u barakeeyo taliyaha ayaa isagana xoojiyey codsiga taliyaha xabsiga oo ah in laga caawiyo ceelka biyaha iyo sidii loo hagaajin lahaa waxaan leeyahay
آد إيه آد بي وحولها أي نوكين الموت ينول كبا وقوم هاد سيهين ويعني لغن كودي يدبي عدو ده الوحن لي يا كلية هاي أذها لمد كأه قنع ستضأه غيري كأه ذاتك محان كورا إلهي وحسيي هانتدا إيقا عانتكو هايان هاكود داي صدانو شركته هرمود هاكود داي صدانو المحان كورا هدا هرمود فونديشن السلامة هاكود داي صدانو لانكا كالي هرمود سلام فونديشن ايا تيميريا لعاق عدان كاشا وحاي قدون سيسي نافضع إذا مدى حوق الدالكا كنا فومي دقالكي 77 إيتوبيا يا سوماليا دحمري كنول حرونتا إسبيتال كامرتيني مقالة مقدشو قدوميا هيئة هرمود سلام فونديشن عبد الله نور عثمان ايا شيقي إن نافضع إذا مدى سوماليات أيهين داد أسونا فومي دالكن مركزتنا أي قرب تاريهين لمان حبناها نافضع إذا مدى غرانكا 77 دقن حرونتا إسبيتال كامرتيني أنا قمان سوى قارسيني kalmo anigu tala galnay inay kalmeesaan bisha barakeysan ee ramadaan oo ka kooban timir iyo lacag cash ah ee taas oo aan bilka soo ramadaan aan soo gaarsiin jirnay gudoomiyaha naafada xooga dalka abdullahi faarax shuuriye iyo afyeenka abdullahi maxamed ducale oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliye hormuud salaam foundation garab istaagooda iyo caawintooda joogtada shirkadu waa naga warqabtay ilaahay waxaan ka baryay tiijirta oo joogta ilaahay inuu ka dhigo aamiin taan naxusin ilaahay ka dhigo waa bishii ramadaan oo hay'adan shirkadan oo hormuud foundation ayna soo booqan jirtay bil kasta oo ramadaan markay maalintu tahay shanta soomaa ma aha shanta maalinta shanad ay noo imaadaan waxay noo keenaan timirtaas waxay noo keenaan lacag cash oo dollar وحي وين نجور قوان زكريا أحمد موسى تي في كشغله مقدشو